ايه الشركة واحنا نركها دي ايه دادكو وحرو ايه افرتي ميل اسكو اتماد دابا هدي بيل شاكتان هرتو واعب لكن دي الشركة انا قبصان كوح يرو اسكو تيمي او قف عسومان دي الحمد لله رب العالمين لكن كوح يرو اان ميل اسكو تيري سخو وان هير كنا متلين وحبان اان لغا اخونين لانا اقونين ومغتد كدونين برتان وحبان معين وحبان معين هاشن يعيد كلابا سامين كويل المشتو هاشم وامد سومالين وام سومالين لما مدة وما أنت أوسو هيلان أو أوسو شيء إني ما أنت حسب جا وطني سو صارتو حسب جا وطني سو صارتو أو سحر حر أو حلال أو سو صارتو ما كان محا أفن نميل سكوتي هبا نجاقات مايا اللي بعنا عن هذا الجيزة سي وطايا سي تو صولها اللي مرشح موسى بيح يا عبدي ويصير قبو إيه اللي بانكي شاندة وعلى هاي موسى ويكو يقانين وحبا كواب سامن وحبا يعني وحبا كواب سامين إن عدنا كيل ميسي يك يقول كود عدنا كيل ميسي وحبا كواب سامين إن كا كا إن كا دورك مانو لأنه إسك حبا ده أدي كوتشته لكن نروح نقول له يعني هذا الكيجا ملك قرا وحلا لو حد كيل إس يك يقول كود من دم كشته بلشت دي هرت وعلى صوت دورت أو الحمد لله رب العالمين ومدة نشقي وكفاني ما يمانتا إن وحسن قبتي لكن ومدة دتكو dibidii gudubo waa la yaqaanni waliba wuxuu qabtay waxaan bulshada u sheegayaa yaanan ugu dee haddii la soo doortay wixii waajibkaygu ahaa waan qabtay laakiin kugu shali lahaa waana la soo doortay uu kajaani ka mid yahay bal haddii xaafad isagoo lugeynaya wuxuu qabtay iskadee isagoo lugeynaya haddii lagu arko waxbuu qabtay haddii isagoo lugeynayo waadkii kale marba meel ka soo boodboodi jiray odhan jiray heeg baan madaxweyne geynayaana waxba la hadli maayo isaga in ashaahri tagi qudaamilbey taariikhdu way isqortaa marka wixii nin walba wadanka uu soo qabtay iyo madaxdii soo qabtay waa la og yahay waana qof waliba waa ka dhiligsan yahay maanta ololahan laysku baran maayo almidaan waasa ayaa leeyahay waxa nin walba keeno hal arko shirkaasi waxaa ka qayb galo kale suldaankii beeshaada suldaan bare bal hadda suldaan bare isaga maxaa usoo jeedin lid waxaan usoo jeedinay dee suldaan bare sidaa saladiinta dee suldaan dhexdhexaada noqo oo ila kuwa xaashine iyo gobolka lama suldaan u tahay waxaan jeclahay inuu suldaan dhexaa noqdo siisii oo aan la waalin oo aan rag aan sumcadiis ku yaarin waa suldaan qiima nagu leh waa suldaan aan aada u jecelahay marka waxaan leenahay adeer labadeedaba dhanba labadeedaba suldaan baad noqotay ama wadani ama wacud ama kulmiye whatever you are ku suldaan baad noqotay laakiin qof quri suldaan ma tihid dhinaca kale xildhibaanaan ayaa ka jawaabay hadallo naxli badan xambaarsana oo ka soo yeedhay boqor buur madow waxaunu sheegay inaanu wakhtigan qaran ku qaadi karin qabyaalad lagu kala saaro shacabka waxauna yidhi arrinkaa buur madowna haddaanu nahay beesha beesha shalay halkaa qabatay iyo beesha arab oo dhanba baaq baan ka soo saarinaa ma ogolin fitnada wada ma ogolin weligiiba fid ma waday waakii madaxweyne siilay ku xidhay ulahaa xafaayad baad xirantay caayayay waa tii lagu xiday hadda waa markuu lix bilood haystay marka wuxuu in kaasoo kale hanolo in yaan ummadda waxaan leenaha halaga qabto madaxa dhaqameeda soomaaliya waxaan ka codsanaya madaxa dhaqameed waxaa ku tihiin nabadgelyada madaxa dhaqameed waxa micnihiis wax weyn nabadgelyo nabadgelyonu halkaa ku fadhinaa ninkaan bilada abuuraya shirka abuuraya halaga saaro wuxuu doonay inuu ka helo intsiis intuu xamar tago yidhaho somalilan alan soo baabiyo hadalkayunkusoo baabiyo ilaahuna qaba waa le wixii sharwada kaasoo kale ah.